guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleelo dunida, isla markaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagala hortagayo xanuunka, waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Kow, ugu horreyn waxaa bulshada Soomaaliland lagu adkeynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus, ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu tala galay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, guddidu markay qiimeysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cagaar International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo galaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 cashe ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu kaarantiinimeynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14 cashe ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Soomaaliland la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaad ah oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26/3/2020 marka laga bilaabo 6 maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamida. Waxaa la xidhay qodobka 4aad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Soomaaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamida laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26/3/2020 marka la gaadho. Shan, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameynayso wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay-adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Cagaar International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha wadada Ceelgaaba Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Soomaaliland; siddeed, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka ugu dambeeya, lixaad, hay-adaha dowladda ee u xil saaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagana hortagayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadato.